aabaheed u shaqeynayso u taagneed noloshaas markaa dib ufeysid generation to generation ayadeedii arkaysay habrarteedii arkaysay sidii ayada marka fikirkaas ma fahmin waxay u baahan tahay inaa gabadha geeyo meelaha maaragta integrationka oo la barmo diin islaan iyo diin maxaa ladhahay wadankan sharciyada ku noolnaa wadamadan iyo mid islaamba ma dhigayso inaa cunugaada qof kale mas-uuliyadiisa qof kulaga ahaado adoo marka laakiin maxay tahay ilmahan oo intaan dhalno xataa anig markaa intaan miidiyaha ku jiray gabdhaha igu badan mid kasta in yar mooyaane aabe iyo hooyo xataa xataa waxay ku leedahay eedada yaa isoo korisay abtigayaa isoo koriyey in xataa hooyawalaashay isoo korisay marka ilmaheena waxaa moodaaba dhalitaanka inuu iisi noo yahay aan tuurno oon jecelnahay dad kale inaa habareertaa orod gabar malehee habareertaa usoo shaqey ilmo dhan oo loo hadyanaynayo booyaasi inuu noqdo ka sheekay abaahay only soomaaliya laga helaa khayrta soo dhawo walaal waamahadsanta abaay macantemkiyo waa ku darsan karaayaa u malayna ha abaay codkana kor u yar qaad walaashaydiye ha waa ku darsan kartaa abaay maxaa ilmaha u qaybinaa abaay maxaa ilmaha ilmaheena aan u tuurtuurnaa oo u aaminsannahay dad kale inay noo kuriyaan waay abaay noogu badan tahay arrintaas horta abaay hooyooyin waxaa jira ilaahay horta ilmaheena nagama qaado ilmaha sideedaba waxay ku fiican tahay hooyada inay xataa aabaha ma fiicna ilmaha inuu koriyo hooyada inay korsato ayaa ugu muhiimsan haddii hooyo dhimatana aabaha ilmaha dhala inuu koriyo ama gabadha hooyadii ayaa ugu muhiimsan ilaahay nagama qaado shaashada noo garaaca sheer garey barnaamijka hay abacod kor yar qaad mise keligay khayrta ma maqashiin mise anigaan maqlin walaalayaalo hadaba si fiican ma ii maqashaan isag wiilkaana wuxuu soo qoray dhaqankeeni miyaa idinla xumaaday dhaqanka reer galbeedka laydinku shubay alxamdulilah alla nasinayo dhaqanka marka walaal waxaa qofka xanuunsan inaad dhagax u qaadataan oo tuuriyeysaan dhaqan fiican miya reer galbeedka qof xanuunsan lama tuuriyeeyo waana dhaqankii diinta islaamka ma qabto qof xanuunsan inaad tuuriyeysid marka walaal wax baro qofka xanuunsan ha tuuriyeynin ha dadka ha caynin qofiri nebiga calayhi salaam xadiisa dhahay dadka aa u tagtid dhaqankooda baro luqadooda baro hadda ada cilmi korrisatid daa diinta ku amartay maagna dhaqankaada ka tagtid waxaa la rabaa dhaqanka dhagax tuurka qof waala lagu orrina inaa laga tago soo anaga hadda hadda ka tagnay kaas oo dadkaba ay gelinayno macnaheeda ma waxaa noqonaynaa dadka oo maya kiiyuu rabaa dhaqankaasuu rabaa inuu haysto marka haddaa ka tagtid yani waa ku frida camal waaye adiga waxaa noqotay gaalo camal ukaa dhigi rubaaba meesha ka hadlayno dhibka jito fiir abaa malays fahmaa meesha ana ka hadlayno dadka isma fahmaysiin abaay qof soomaaliya joogo iyo qof qurbaha maba isfahmi karaan abaayo qurbaha dadka jooga gaalada aa u jeediin dhaqanka diinta islaamkay xadeen inta wanaagsan ee ku dhaqmaan diinta islaamkay kala soo baxeen jimkan exerciseka diinta islaamku ka imaaday midikanka diinta islaamku ka imaaday wax kastoo wanaagsan oo ay ku dhaqmaan gaaladu ama kala dambeen ha ahaata ama ceerka la bixinaayo waa diinta islaamka ayaa iska leh marka in xayawaanka xataa xayawaanka xayawaan eh in la dilo diinta islaamku ma qato ma yeeraanka sida caruurta oo kale xayawaanka aan iska kaacilin karin wax kastoo aan awood u lahayn in aad iska kaacilin karin inaad dishid diinta islaamku ma qabto diinta islaamka gardaradu ma qabto in aad qof muslimla dulmisid iska daa qof madaxa looga jiro waa in aad u naxariisatid nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa macalinkeena waaye inaan ku dayano waaye asagaa waxna baray marka insha allah waa sidaas waxaan usoo noqonayaa hooyadii hadda waa imaqashaana u malaynaya hooyada ha xabiibti aniga hadlaya haye abaay jasaakum allahu kheyr hooyada waxaa u fiican ilmaheeda inay korsato
oo ayada heesato laakiin Afrika waxa jiro hooyada in ilmaha laga xoogaayo dhaqaalana ayse u heenin xubba ilmihii looga qaadanayo oo aabihii uu ka qaadanayo marku uu furo ama hooyadii dhaqaale ay ku koriso ilmihii ayse heenin hooyo ma jirto ilaa hooyo madaxa looga jiro mooyaane ilmaheeda tuureysa ma jirto hooyo kasta waxay jeceshaa ilmaheeda inay karsato laakiin Soomaaliya waxaan aragnay in hooyooyinka ilmaha ay xoog uga qaataan aabayaasha midna waa in kugu daraya walaashay oo ah dhaqanka wiilkaas uu ka dhawaajiyey akhrisadanka waxaa imaanaya waxyaalaha faaxishada oo bata oo lagu faano sida hadda waxaan aragnay meeshaan aan ku arkay dumar badan oo dee wixii laga xishoon jiray afkooda soo marayo xaram caleeg dee ka sheekeenaya gogoshoodii ama hoos iyo balaayo kor martay iyo balaayo hoos martay oo loo sacbinayo oo dagaal u orkayo oo af lagaadeenayo oo goob qofba qof intuu ka ceyb badan yahay malaa'igta labadiisa garbood saaran way ka cararaysaa way ka cararaysaa qofkaas waxaa markaas waxaa hoggaanka u haya waa shaydaan marka insha allah marka annaga isku naxariisano ayuu ilaahay noo naxariisanayaa marka halkaas ayaa laga keenay in dadka waalwaalan iyo dadka aqliga leh iyo dadka iyo xayawaanaadkaba loo naxariisto marka insha allah aan qofkii xataa su-aal qaldan ina weydiino ka waran hadda ma la dhihi karaa hooyo kasta horta xoog looga qaato way jiraan kuwo badan oo xoog looga qaato kuwo iyaga dhigana way jiraan oo dhaha maba rababa ninkaan iyo ilmihiisa iyaga iska tuurana way jiraan oo ilmahooda iyaga iska dhiga waxaa maxaa marka kuwaas hadday Afrika joogaan maxaa la dhihi karaa kuwa Yurubta jooga qurbaha jooga oo ilmahooda markay nin guursadaan xawile oo tuura oo dhaha ninka uu yiraahdo bicos cases badan aan haynaa oo dhahayaan yacni ninkaan ilmahan iguma rabo ilmahaaga ma rabi ilmihi intay qaaday xawileysaa ay Afrika ku tuureysaa iyo hooyadeed qaraabo qasa kuwaasna waa laga xoogay maa dhihi karnaa abaay maya maya kuwaas kuwa u bareera waaye waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaarkeed sanadkan joogo ilmahooma rabaan waalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu abaayo waxaa jira waa runtaa hooyooyin badan oo xanuunsan ama xariista hooyada mala jibriil nabigu wuxuu yiri qof inta waalidkiis oo nool u duceynin naarta allaha ku fogeeyo saddex xuduud waxyaalood ayay ku jirtay marka calaa kulli xaal hooyada marar badan ayay diinta islaamku ka hadashay waana naxariista ragga waa ka naxariis badan nahay laakiin hooyooyinka maantay joogo dee hooyo kuma tilmaami karo hooyo dhaqankii way ka tageen ama gabdhihii qaarkood dhaqankii way ka tageen hooyo kuma tilmaami karo waa bilaa naxariis waa waxa fiiri qofku markuu ceytamaan ku dhahay sheedaan ayaa hogaaminaya bicos malaa'igihii baa ka cararay marka sheedaan hadduu ku hogaamiyo waxa xun oo dhan ayaa isi ku noqonaya taas marka qof sheedaan hogaaminaya abaayo ilmo mas-uul ma ka noqon karaa oo ilmo wanaaga ma bari karaa oo ilmihii diintii ma bari karaa oo ilmihii akhlaaqdii ma bari karaa no ayadii baaba hogaansaneen oo sheedaan hogaaminaye ilmo waxay soo saaraysaa bilaa akhlaaq eh oo aan naxariis lahayn oo sideedoo kale eh hadhow ilmahaas waxaa la leeyahay ama diintii islaamku waa ka baxeen ama waa halaabeen bicos hooyadii ayaa halaysnayd waa runta abaayo intaasaan qoay waa mahadsanta abaayo ku soco macanto waana ku cusbahay sheekadana lama soconin laakiinse wax yaraan ka dhegeysanayay marka wax yar ku darsan karaa walaalayaal waxa weeye sideeda wadankeena waan kasoo tagnay wadan qurbaan joognaa qurbaan joognana waxaa la rabaa dadaalka qofka ama qofka hal waalid meeshaa jooga ama lagu waalidaha joogaan wax walbana waa qadar rabbi marka waxaa la rabaa dadaal inaad samayso dadaalkii aad wadanka ku imaatay labalaabki inaad samaysa la rabaa laakiinse hooyada sideedaba aabihii hooyo ilmaha hooya sideedaba ilmaha wax u sheegta tababarta waanisa mar walba kaaga dhow ninku waxaaba laga yaabaa inuu inta badan shaqo ku maqan yahay inkastoo ad wadankana joogna qurbaha hooyadii aabaha isfirsimanyahin shaqada kolba midkii hor helaba ay adugu ay shaqeeyaan haddana
ninkan sidaaba ilmaha hooyada ugu mar walba uga sii dhow in hooyadu wax u sheegto waaniso oo ilmaha hooyadu alaabiso iyo loo baahan yahay ilmuhuna hooyada kee ka soo yin aaba waayo haddii maanta markaad bacala wayada kaa tagtay ilmihii markaad haysa maanta hooyada awabay ku leeyihin laakiin aabihii markuu maqan yahay baa lagayaa aabahana maanta awab inay leeyihin baa lagayaa marka walaalayaal waxa weeye hooyo sidaaba qurbaha marka imaato sidaaba haweenkan marka wadanka yimaadaan waxaad madaaba xarig in laga soo furay madaaba inta badan qofku hadii garan haya diinta iyo sharciga iyo ku taagan weeye inta badan lamida xarig qof laga soo daayin u yahay oo waxay dhihin sheeko waxay ka bilaabin aba waad dhashay ilmaha hayso iyo waxay bilaabi le waan wada dhalay iyo war hadii rabaha la qaato iyo waxaasay bilaabaysaa marka waxaa weeye ilmaheena wadankan joogno si mar ilmo walba si aad ka dhigto may noqonayaan si alaan saad ka dhigto may noqonayaan laakiin waa wada dhalnay adbahay soo laalo ceeb miyaan swacay soolisama dhaleen waa ruma waa la wada dhalay laakiin se hooyadu ilmaha ayada tababarta ayada ninka uga ag dhow in badan inta badan uga ag dhow inay marka ayadii ilmihii kay kari weydo inta inay wada hayaan oo mid walba dhanka xagga ka wada celiyaan oy wada canaantaan oy wax wada sheegaan baa muhiim ah laakiinse hooyada geesahan u sheegto weliba siiba gabdhaha hooyada ay kusii kalsoon yihiin hadalkooda aad u maqlaa marka wiil la waa aabihiiswaxaa moodaa yuusar day fiir walaalo si yuusar waxaa jirta mataqaanaa aabayaasha waxay rabaan aabayaashii intooda badan dhaqankii soomaaliya ay kaga dhaqmi jireen oo ilmaha walaalo soomaaliya cadaadiskan badan iyo timekan badan iyo ilmo gaalo kula dhashay midna ma ahayn haa xasuustaa inta muxuu ahaa balcadda ama dharka iskuulka aan ku dhiganno naloo dhaqono loo feeraan dhihi jir irida ka baxa ma garatay hadhowtana annagoo lugeynayno boor badano ciid badanoo waxaa iska soo geli jirna guriga marka meeshan laakiinse waxaawaay walaal way ka duwan tahay oo ilmihi xataa walwal badan kaama hayo hadhow dugsiga marka aadeen dugsi guriga naga dambeeya aadi jirnay oo halkaasa ma arkino diifka iyo waxayna boorkeena iyo ciideena iyo marka qaraaba guryihii joogta shaqaalo yaraa iska qabsanaysaa cuntada kuu karinayso marka walaalo yacni soomaali inta markii la yimid aabayaashii waxay rabaan sidii aabayaashood iyaga u dhaqmi jireen meeshaa cidlo waaya ninkii naagta keliya labadooda keliya isku yihiin ma fahantay ilmihii iskuulka waa in la geeyo dugsiga waa in la geeyo gaaladii baa ilmihii kula haysato oo aa ka baqaysaa time badanay u baahan yihiin laakiin mentalitygii soomaalidan ku dhaqmaa oo soomaaliya shaqo u baan tagaya hadhowna lagu halkaas saarnay ama fadhi ku dirnaa aadaya aniga ilmaha naya ilmahaaga adiga hayso saas ma soconayso ilmaha waa laisla dhalay minku hooyadii aabaha kolba kii la jooga subaxdii aad ilmaha iskuulka maraad geynayso waxaa lagaa fiirinayaa dharku qabo iyo cuntada inuu wixii iskuulka maanta ku cuni lahaa iskuulka ku jooga ilmaha markay cunayaan bareega yare qaadanayaan inuu asna haysto ilkihiis in loo subaxdii loo cadeeyo asagoo farxso subaxdii inuu kaa tago iskuulka markaasaa ilmihii ugeysa ku yari ku weynbasaama loog u dhiganayso ilmihiiba gebigiisiiba kaa qaadanaysa inaguna halgayana aad gurigii canaan iyo ahanjabaad inaad kaga soo wada tagteen laakiinse iyada marka iskuulkaasa u keenayso tuba loog ugu dhiganayso ilmihii aad moodaba gebigiisaba xal inay shilin ka guraysa aad moodaysaa marka dee walaalayaal waxaa ila quman aniga kulley shaksi ahaantee aabihii hooyada ah ninkii aabaha iyo ninkii maanta hooyahaba sideedaba in laga wada dadaalo oo abaay xagga qabtaa xagga qabtana maxay noodana in laisdhawdiiyo unbaa muhiima oo ilmihii aan ninkiina aan lagu xumaynin islaantiina aynan ku xumaynin muhiimadda ilmaha ka wada hadlaan aynan wax kaleta isku qabsanin aynan wax kale isugu imanin ilmaha muhiimaddooda si u korin lahaayeen ay wax uga soo dhigi lahaayeen inay ku dadaalaan oo gaalada ilaahay ha ka qabtee naga qabtee aynu wax uga dhigi lahayn falankafikraddii soomaaliya lagu soo koriyay aaminsanna maxaa ka leedahay dhahay ani waa soo shaqeeyaa keliya inta kalena fadhi ku dirirkay afaarahaas kuma jiro aabaha dhahay ka waran aabahaas dee fikradda meesha ma taalo aabaha meesha ma taalo kuwii wadanka u dhashay yaaba maanta nifaakin ilmaha kuwada ayo bambas bedelahay shaqada u qabanhayo waa shaqada wadanka laga dhaqmaye sharciga ee lagu dhaqmayo waaye aabaha marka wadankii waxuu kasoo dhaqmayay intantuu la yimaaday iska weynaysiinayo dee marma inuu waxaa la rabaa inuu shaqadii tii wadankii wadankii geeyo ta wadan kale ninka laga yaaba inay isku meel ka shaqeynayaan ama wadooyinka isku arkayaan wuxuu sameynaya la sameeyo oo ilmihi iska dadaalo oo waxay rabaan u yeelo oo waaniyo oo wax u sheego wadankaanaan nimaanay ninka cadaanka wadankan jooga laba ilmood intuu dhalo sida ariga u raaca ariga
ما أنت الله رسل المضوايا أنا واجر ويا بيجي محل يجر بسم الله الرحمن الرحيم ما هيتا ما الوربان واكاغه الرئيان هده هدان صبح حساك جرمادو بري صبح هدان جرمادو أو كم الزو ميلا ده إيدو ميلا حيوانك ولا الوقت اوكي نعيمة أبايو أن قبلها صومالية ذا الربا إني مسكحتو ذا الشقيسو نينك أسو قوسينيسي وإن أو أهذا نين لقن كدين تي إسلام كهستة إلمي مادينة بارتي أما نين mid maah laakin adiga kugu xiran tahay oo markaa gurtanaysid dulli hadda soo gursatid hatta ilmaha aad dhalaysid wada dulligaas aabood bay raacayaan because ilmihi ma ilaalin kartid tiradii ka bateen mid kale hooyada hatta hadii lagu qaldamo sanadka koobaad hadda dhishid sanadka labaad aad u dhalin xabad waa ka dib urti kartaa haddii 100 ilmood isku dhishid oo nin dulli aad tiraad sanadka u dulqaado sanadka dambe u dulqaado qofka muslimka bay laba dulqaado abaa arintaas ay tiwiilaa hadda ka hor nagu dhahay anagoo live ku jirno facebook wuxuu yiri gabdha waxaan rabaa adiga iyo asxaabtaad inay iga jawaabtaan gabadha halkii cunuga ugu horeeyay ninka uu dhaqtarka u raaceen waa joognaayo dhahay qurbo anigana hooyo ilmo nin aabe ilmo haysta ahay yiri aabeyaashda ilmahooda la socdo oo wax bartay oo wax faahfaahsan waayo dhahay ma wiilkaan ma garatay gabdhaha soomaali aad u dayacay yihiin yiri dayacaasna ana qof kale ma saarayo yiri iyagaan saaraya ninka maalintii ugu horeysay markuu uurka ugu horeeyay walci uu ku danaynin ilmihii ugu horeeyay uu dhaqtarkiisa imeel ah ku dhashay uu ogeyn uu damba kaa lahayn how come aad todoba ilmooda kale ugu dhasho yiri ya qaladka iska hadhowta leeyso waa wareey adoo ninka waalatid qalad waa yiri ninka qaladka saara 100% wa agree with him isaga waa runtiis wiilka saara marka hore mid kale ninka aad guursanaysid adiga fiiri abaayo hadda dumar badan oo waxaa jira ceytamaya mid kale la ceytamay waa isku mid in loo kala heeliyaba ma qabo wax isla ceytamaya anay agteedii dulli bay ka wadiyeen waa same shit waxaad u maleynaysaa laba qabiila u kala safanaya war qabiil dambi ma leh شيخ يا شريف ايا قبيل لغا هيليا قبيلنا نين كان مسو ديرسن اخلاق دا درناقتن اخلاق دا درنا مسو ديرسن وشيطان ايا هوغان كو هايا هل لا تو صح او قبيلاده اسكو ديرين دد با قبيلاده ربا ان اسكو ديران مدح اسكو غليان marka abaay ninka noocaas ama naagta noocaas markii la soo guursado maxay dali karaan maxaas ka soo bixi kara marka hore waa inaad guursataa qof akhlaaq hatta diin hadduusa aqoonin waa hadalkay fiir qeyrta hadalkay dib ugu noqonayaan shan sano ka hadlay waa hooyo kasta waalid kasta waa fiican yahay aniga waalid kuwaasba waa waalid oo ayagiiba u baahan dhaqan iyo diin iyo akhlaaq marka waalid kasta waa fiican yahay dadka qaar waa inay gooyaan idhaha no kuwaasba waa waalid shaydaan ku gaaminayo ma garatay iyo waxa arkaysaa dhalan caawa dhashay oo meeshaan ka hadlaysa TikTok oo cunugiiba aan warkeen caawa dhashay birina way soo fariisatay hooyada lagu tilmaami karo ama dhaqankay heesato maxay tahay akhlaaq daro dad bay ceynaysaa cunugna way dhashay cunugaasi hooyadiis ay tamaya muxuu noqon karaa Soomaali muxuu ku kasoo kordhin karaa dhaqanka uu nagu soo kordhinayo maxay tahay aabba ay tamaya maxaa aabbahaas ay tamay muxuu nagu soo kordhin karaa lama dhihi karo waa aabbe lama dhihi karo waa hooyo aabba fiican waxa hooyo iyo aabba fiican ah dadka dadka xishoonaya xishoodka u saaxiiba naxariista badan naxariistu waxay imaataa abaayo in maba laga naxaa markay hooyadu akhlaaq toosan ay leedahay qof wanaagsan oo naxariis badan adiga Naciima markaad naxariisatid ilaahay baa kuu naxariisanaya dadkana waad u naxariisanaysaa laakiin hadiiba qofkii akhlaaq daro uu akhlaaq daran yahay ee abaayo ma arkin miya kuwa dhahay aniga ma xisho ما حشوده أدي بفان نقطتي وأخر سبب ما حشوده والله هامي سبب كان
مدو حرب ويل كمي اسمه كان يوسر إن يوسر لابو فرنا وعودها هي أصلا معنى هذا الكيان دوس على وده هاي خيرتنا موضوع الدبنة وعلي سواء أخلاق السوشيال ميديا أو موضوع هذا طالما مدو حوارتا مركا عادي مسؤولية ده عادي ما كأكت عبارة مسؤولية ده لقى ربو إيه هاي مسؤولية ده لقى ربو لقى ربو ما كأوهين هذي عادي مسؤولية ده إنت كسب حط هذه أقارب صالحان أم أبي الله بدي أسكت بسوي أم هاي ده الله بدي أسكت بسوي في ملك اسمه شقينا هذي اللي هو مسؤولية ده قاضي هذي عادي بو أرحت كورا والفي كلا ودي بو أرحت أوله أنا ما تسوي شقي أما أمسوي خي أما إركا قل أما إركا قل أما إركا هذا مسؤولي دي أبني ما إيهوني ما كان دريسو إلا أكسار ما فهمت ولي ما كان دريسو إيهوني ده هدقة دريالك يري نعم دريالك هدقة هوي ده عيالك هبيسو إيسي حسو أنت ذكرسو ما كده سنكتاتي إهد منتالي أو إيه المينة كوي عند الله بسو مسكحين إنا وحل برو ina akhlaaq la baro social dadka soo dhaqmaan in la baro waxa soo dhun guriga ilma laga bara okay abi ka hor hadu aan iridi itaagin yaa uga suugaa in dhameystiran oo bari bulshada marka u baxo kalsooni heesto masha Allah wax bartay akhlaaq leh dari wajigiisa hadii la fiiriyo physical ahaan masha Allah qof badan hadu iga suugaa ka warna abaas ama hooyada aba ay ka suugeyso midan kale oo dhayseene ooyada marka hor haday hal u dhasho laba iyo u dhalin saddex u dhalin abaa dibka jiro anaga aabahan wuxuu ku soo koray awoogis yaa bii saase generation dabarka asaarna waa boosana u jirto dabarka hooyada sidoo kale wuxuu ku soo kortay hooyadeedu lix cunug sidoo ku dhashay aabaheed uu shaqeynaysey daras socday ilaalinaysey oo isku haysay aabaheed iyo caruurta isku haysay marka hooyada goormay baraarugeysa ugu yaraan lix marka dhaqayna kala furay because ay hooyada amal ma ahan naymo oo dad walaal waa dibaac tabay haddu xarreey Soomaaliya suudankii sano la soo dhaafay in hooyoyinka umbaaba shaqeeya oo meeshii hilibka lagu jaro ayaanyada kulli aabi xataa iyada nimanka xataa iyada biisha wiilashiyada biilan ha culture yaa ka sabaxay okay familka saade ka imaad fiir yaa naymo familu waxa uu imaatay oo haddii ay sheegayse kala jir kala u imaato oo yurubtaan amreer galbeedka dhayna oo ninkii laba cunug bas dhalaayo asagana daba socdo okay goorma waqti intee la yaa u baahan tahay ina la qabsatid jawigaan oo jawis ka soo baxdid oo yaraanta shan cunug waa dhalay kadib la qabsanay fahmi markaas ma too late ma fahmi taxsin ka fahmaysaa adiga kaaliya ku dhigan tahay wali ayayda ku daba socod still habarka qadku ugu jirto ku dhayso ma is adkeenal a u yinin barkinteeda ilmo qoynin maal dhaha ilmo ma korsatay bande marka aan la soo dalbo laakiin taasan la yaabo huda beauty soo dalba abaa taasan la yaabanahay waxa la yaabanahay hooyo aan ooyin ilmo ma korsato marka hooyo aan ooyin waabo ooyo silicsan ooyeyso isla ilmo korin karta caafimaad qaba waabo ooynaabe waxaan abaa marka baayo hal la yaabo la hooyinkaas waqti u baahan taa waqti u baahan alaykum salaam alaykum salaam salaam wa baa different time ee hay waqti ay u geeyay 10 ciyaal ay wadato yani waa inaan fiirina haday maanta ninka ka tagto 10 ciyaal ku reebanaya ما فهمت تعسنت باي ليب نعيم البروبلم في جرا حياتها انا ليب ما هو اركب انا اسكت سقاضا انا هو انه مش هو سو كرسي ليب ما هو اركب اللي ما يكون كرنو يا ودن كان ما وقبها وحدا هو انا سنه اللي سو كري مرك ليب ما اركب هو نورمال الى تاع مر غور ما اوغانا ما تقنا مرك عنقي عنق ادان كلاس لا فريستو ها اوغانا ديفنس عنقي ودخيل دباته ماشي مركاسا ويش ويرايو markaas waxa la leeyahay oo la dhicin gaada 2013 afriqan inuu jiro oo suuqi qarq u saaran yahay ma fahmaysaa baa hadda baa iskuuladii la furay ilmaha aad ha looga warhay iskuulada ilmaha academic-ka ha laga dhiso ee wiilal xataa waxa jir guru ku imaanaya Minnesota hadda joogtaan Minneapolis
oo xisaabta loo xisaabta iyo science ka guriga guriga kugu imaanayaan oo ku baraayo ilmaha meesha laga soo galo ugu horeeyso ee depressionka iyo sagsaabka iyo banaan istaagga ee isku arkaan inay waxba ahayn waa academically markay u noqosaan maxay bilaabaan adigii baskiya saartay iskuul wiilkii ku aaday laakiin jaranjarta iyo musqusha iyo iskuulka dabadiisa iyo oo sheekada ku bilaabaa ma garad waxaana ku bilaabaan 14, 15 the more ilmaha uu weynaado the higher and grade uu noqdo the more difficult uu noqonayo cunugii marka iskuulka dhe inuu naco bilaabaa wuxuu u malaynaa inuu ilmahan ka IQ yar yahay inuu ilmahan ka duqansan yahay inuu ilmahan jaa cunuganayt waxaa waa many years uu soo struggle garaynayay the more uu maaragta weynaadana wixii way kusii adkaanayaan marka is never too late ma fahmino waxaa time iyo lacag iyo waxaysaan dhan ilmaha isugu geeya cunug kasta hadday noqoto xataa inaa waxaan ku leeyahay shilin walba ahaysaan daabkiina xataa u gala ilmahaas every year walaalayaal waxa ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan oo ugu wanaagsan oo lacag la geliyo wallaahi oo ilmo ahayn ani maba garanaydee bilinaxan xunoo aadan weligaa haddaad doontid jiman ay ku xaroonayaan oo aadan weligaa gelaynin hadda waxay bilaabeen maxaa soo hadda soo batay waalidiin ilmihii odayaasha iskaga tageen hooyooyin waxaa ahaan jirnay ilmahooda dhabxida u xirto hooyooyinkii hadda waxay noqdeen anigana ninkii ilmaha waa ka tegay ana maxaa iga kale camantaal noqday guryaa la isugu faanaa marka adiga meeqa guriga soo dhistay adiga meeqa dahab haysataa adiga inta guriga kasoo dhistay adiga maanta ma aragtay ilmihiiba meesha waa laga saaray ma fahmino marka bilina aan isdhiso iyo dahab aan gadgaday waxba ima tarayso ilmahayga hadday sigsaaga ayaanu dhibaataysayin abaahuda ku soco hadaay midaa maqlaayo ma xasuusto qofkii dhahaaya hadalkaas marka oo qof duleysa ah ilmo loo dhalo ilmahana duleysayaalay naqanayaan sababtoo ah ayagana khayladii iyo wixii iyo la qabsanayaan horta ani taas ma aaminsani ilmaa duleysayaal naqanayaan horta maba aaminsanibo laakiin qofka dhahaaya ma xasuusto qayrta umaleyna ku soco ha okay mideeda kaleetona horta ani markaan fiiriyey baaritaan oo like narcissism iyo waxaas kulina waa fiiriyey markaan baaray waxaa ogaaday maxaa la dhahaa ragga oo narcissiska ah hooyo dhinkooda inay neceb yihiin sax sababta u neceb yihiinna waa ayaga hooyo dhinkooda way duleysteen because way dili jireen waxyaaba badan dhibaato badanaa lagu geystay emotional abuse ayagaba lagu sameeyey sax marka intaasa anaga naga jarayaan dumar haddaan nahay cadownimada hooyo dhinkooda u qabaa inay naga jarayaan maskixiinna may korin waa caruur oo like emotional maxaa la dhahaa may korin emotional available-na ma ahan marka waxaan caraacalkaan aan wadno iyo waxaanayti ani I don't know like meesha u socoto ma fahamsani walaahi abaayo they don't understand us nama fahmayaan anaga iyaga muu calacaloon abaay anaga manoqono anagii maaragta anagii iswaaninaynaba ma fahmino maya horta gacmada waa inaa wadnaa ma diidani qofka ogeen waa in la support gareeyaa loo sheegaa waa in la wada taas ma diidani laakiin nimanka soomaalida waxaa naga dhaafa aan dhaheeno taas inay wax taraysa uma malaynayo because waa caruur maskaxdooda may korin jir dad waaweynay ku jiraan laakiin waxa la karaa huda iyadoo macnaha fikirkaada saa lagu darsato horta hooyo dhin badana horta narcissist eh taas horta kow waa in la qirto because wiilashaaneyti iskamay keenin dabeecadahaaneyti meel uun kama imaanin like hal maalin may soo bixin waa wax lagu soo
وعايده والو كري دو مركا عينايان ان they hate their own mother هو ذا فيري عديق فيري وينك اسبدل بدني وباهيهين ان هويدي نفتي ذا جعلين مركي دلتي لغن حي ناك باتهي ليري يوار ناك حتى وحي اصمستين انت مهما وحن انت الناك يعني دو مركي انت مهما هذا لغو عيناي ويابسا مرك هويدي يدو ساس ايال برسدي اوكي وال واكو انت فانا جيل يحب على جبحي جيل وحواي وعلى جيبسد وعلى جيبسد بيسك جيل أضيع شقاته أضيع شقاته دور يحب على جمسيني مركب ساس مركب جوسو كوري أباي ويسن إلا مالنتي طلطي إلا مالنتي لبرسنا إكتيد الناك ناك حتى ما كيس عينا عندهم كفيري وعندهم إيه إسناد أوكي وين برسنا تقول ما هذا الشيء لا ودي الموت والكل فدي لا مركويلك وحلي هيجكل هدول ولا حتى إكتيد مرة ورمناك باتهاي بقى ييجي وإذا ما تنين